labada kaliyood ka fadhiya marka ilmaha waxaan siistay waxaan daawooyin ku gatay Soomaalida isii jireen meel uma wada karo dibadana ma geysan karo dalkana kuma daawaysan karo waxaan jecelahay in walaalaha in Soomaaliyeed muslimiinta ay tabarucaan waxay wiilkaas walaalkooda kaliya laga haayo ay nugu caawi karaan inay nugu caawiyaan Maxamed Axmed Makran waa ba Soomaaliyeed oo 33 sano jir ah ku dhawaad 2 sano ayuu dhulyaal la yahay xanuun ka galay labada kaliyood dhaqaatiir badan oo loo geeyay waxay sheegeen in kaliyaha ay fadhiisteen loona baahan yahay in laba jeer laga dhaqo isbuuci qoyska uu ka soo jeedo aabahan xanuunka la jiifa waa qoys dan yar ah oo ma awoodaan in wiilkooda ay geystaan xarun caafimaad si loogu dabiibo waxaa hadda u jooga 4 wiil oo dhalay midka ugu weyn waa 8 jir halka midka ugu yar uu yahay 2 sano jir Muhammad Ummu Aboodo caruurtiisa inuu u shaqeysto mana jirto cid kale oo maqan ka hor inta uusan xanuunsan waxa uu ahaa nin shaqeysta isaga iyo hooyadiisa isla markaana ku filnaa noloshooda balse maanta isaga ayaa u baahan in garab la siiyo lana caawiyo si uu uga bogsado xanuunka uu la jiifo ugu yaraan 2 jeer ayaa sitimaankii laga dhaqaa labada kaliyood waxaana lagu dhaqaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada waxa uu bulshada ka codsaday inaysan ku fiirsan xanuunka uga dhacay labada kaliyood waa arkaysiin labada kaliyood ka fadhiya marka ilmaha waxaan siistay waxaan daawooyin ku gatay Soomaalida isii jireen waxaan leey kor saartay lambar wiilina waajifa kaliina ma gada karo marka saas ay wax u jiraan Soomaali weyn taageerana ay rabnaa Hooyo Faadumo Dhodi shiraar oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa waxay la murugsan tahay xanuunka haayo wiilkeeda waxay noo sheegtay inaysan awoodin qarash wiilkeeda ay ku geyso dalka dibadiisa maadaama dhaqaatiirtu ay sheegeen in dalka gudihiisa aan wax lagu qaban karin Hooyo Faadumo Dhodi ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo jecel inuu ka qayb qaato qeyrka waxay ka codsatay in ay ku soo caawiyaan wixii karaankooda ah si wiilkeeda ay ugu qaado dalka dibadiisa waxa iga xanuunsan wiilkan kaliya laga dhaqaa oo il caruur waalaya 4 wiil oo leeyahay ila halkiisa waxa isbitaal ku geystana ma haysto mar hore waa la doobay gabadha iga saaratay lambar ayaday u dhacdaa lacagti umada Ilaahay igu soo caawinayeen caruurtiisa waa 4 wiil la hal sano jira u yar hadan waxaan ku dhaqma haysto istimaankii 2 mar la dhaqaa saasa la ii galay lambarkee lambar iga saaratay naag ila arfo umadu waxay isu tuurayso waay hadan fiiriyo lambar kala saaran wiilkii waa iga xanuunsan yahay labada kaliyood ka fariistay waxba ma haysan saasa ma haysato umadu Ilaahay waxaan ka codsanaa Soomaaliyeed inay nacaawiyaan meel uma wada karo dibadana ma geysan karo dalkana kuma daawaysan karo waxaan jecelahay in walaalaha in Soomaaliyeed muslimiinta ay tabarucaan waxay wiilkaas walaalkooda kaliya laga haayo ay nugu caawi karaan inay nugu caawiyaan Faysaadan Shabelle TV Muqdisho